maanta waxaan idiin soo jeedinayaa sababta suuratul baqara si kasta aad u akhriso wixii aad u akhrisatay aad u heli la'dahay ma taqaanaa. Dadka iskuma jiraan, dadka qaar waxay u akhristaan way helaan, laakiin dadkaasi way yar yihiin. Waxaa badan dad badan suuratul baqara akhrista isla markaasna waxay u akhristeen ay tahay jugjug meesha joog. Sababtaasi ayaan kuu soo gudbinayaa si aad uga hortagto, aad u isticmaasho sida saxga ah, ee markaas ka bacdi ay wax kuugu tarto biidhni illaahi alkariim. rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. axibatii fiillaah, kusoo dhowaada sheekh rimi channel. waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin rag iyo dumar, eebba weyne, waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh, inuu ina siiyo dhammaanteena. aamiin aamiin aamiin. allaahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wa ilayka annushuur. allaahuma wafiqnaa limaa tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazana idaa shi'ta sahla. sahl muraadii wa muraada almuslimiin. axibatii fillaah, ku soo dhowaada video cusub. maanta waxaan idiin soo jeedinayaa sababta suuratu lbaqara si kasta aad u akhriso wixii aad u akhrisatay aad u heli la'dahay ma taqaanaa. dadka iskuma jiraan, dadka qaar waxay u akhristaan way helaan, laakiin dadkaasi way yar yihiin. Waxaa badan dad badan suuratul baqara akhrista isla markaasna waxay u akhristeen ay tahay jugjug meesha joog. Sababtaasi ayaan kuu soo gudbinayaa si aad uga hortagto, aad u isticmaasho sida saxga ah, ee markaas ka bacdi ay wax kuugu tarto biidhni illaahi alkariim. la soco videogan ilaa dhammaadkiisa. haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel. haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh, dhiirigelin weyn ayay inoo tahay. gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno, ee faa'iidada mudan umad badanna ay ku faa'iiday inshaa allah biidhni illaahi alkariim. axibatii fillaah, intaas haddaan uga gudbo, waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenii. marka hore, suuratul baqara dad badan ayaa ka sheekeeya, anna saasoo kale faa'iidooyinkeeda waan soo geliyey, qisooyin aan la soo koobi karinna waan ka haayaa biidhni illaahi alkariim, waan idiin soo gudbin doonaa. balse qisooyinkaas dadka ku faa'iiday iyo qaabkay u isticmaaleen qurax ayaan idiin soo gudbinayaa. waqti xaadirkan ama videogan idinkuma soo gudbinayo qisooyinka suuratul baqara lagala kulmay, balse waxaan idiin soo gudbinayaa sida ay u akhristeen, ayna uga faa'iideen ayaan kuu soo gudbinayaa, oo sida saxga ah oo suubanaha sallallahu calayhi wasallam uu noo sheegay ay u isticmaaleen. adigana saas ayaan kugu soo gudbinayaa si aad uga faa'iidaysato inshaa allah biidhni illaahi alkariim. axibatii fillaah, marka hore, suuratul baqara suubanaha axaadiis badan ayaa laga soo wariyey fadiiladeeda. marka hore, waxa uu dhahay suubanaha sallallahu calayhi wasallam, wax kasto waxay leeyihiin wax ugu sareeya, amaba ii sheeg adiga, food ayay leeyihiin. qur-aanka foodiisana waa suuratul baqara, amaba qur-aanka hoggaankiisa yaa waa suuratul baqara, ayuu dhahay subhanaha sallallahu calayhi wasallam. isagoo ka sheekeyna suuratul baqara, wuxuu yidhi subhanaha sallallahu calayhi wasallam, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastatiicuha albatala. sidaas daraaddeeda suuratul baqara ayaan kuu soo gudbinayaa qaabka loo akhristo. waxaa loo akhrisanayaa marka hore, horta waxaa mamnuuc ah
هدي أديك أتحنون سنتا شيادين أديك أتكشيجا نيسو أديكو مركزي آخر سنة يو نيدا واحد كوكو بيسا إن أت مقرني ساي أت كعافي مادت مايا سورة البقرة سداسي ويكا جن وين تهاي سداسي ويكا باحت وين تهاي أو ويكا إيشك أديك حل إرتهاي إن لغو سو كوبو هل شيء أو كليه أما بلبش شيء أو كليه أما بس ده شيء أو كليه إن لغو سو كوباهي ويكا بلارن تهاي هذا بس ده لو آخرنا يا مركز لو ليه أخذها بركة سورة البقرة آخري مالين كست أهاتا سدح ذي بريبة مرأة هاتا إسبوعي بمرأة هاتا حتى بشي بمرأة هاتا أبود هذا أي كحرنت هاي سدات آخرين يسد هذا بركة ذا مركز لو ليه قف بني آدم هل مشاكل هست مجرو مشاكلاتك ويفر بذينهن من سو كوب مايان الله سبحانه وتعالى أو كليه أيا أوغانكرو مشاكلات كاير سداس دراد دي ذا هدي سورة البقرة أت أخري ست أت أخري ستت إن أتهي بركو وحالا غيابا إن أت هل ميل أت كرهديني سيدو دي ذا أما با هل شيء إن أي وحكاترتو أت كرهديني سيوحالي عكرتو ساقاشن إيو ساقال شيء إن أي وحكاترتو أيا أي دي عكرتا مشاكلات كاير أو ننب أي بابي إسو aya dhici karta weyna baabi inaysa waxaan ku leeyahay marka aniga hadiyada maanta aan ku soo gudbinay waxa weeyaan niyadada ha ku koobin hal shay oo kali ah ama laba shay oo kali ah oo adoo u isticmaalay suratul baqara waxaad u akhriisaneysa in shayadintaasi ay ka erido ha ku soo koobin niyadada sidaas waxa dhici karto in imtixaanka kali ah lagu imtixaamay ay tahay shayadintan صبر كاغا لفيرين ايو سداس درادي سورة البقرة لغاغا شافين ايو وحيالا بضن ايا اي دعي كرتا لكن نيادا ده هكو كوبين ان كولي نيادا ده هكو كوبين هل شيء او كلي اديغو فيرين ايو سورة البقرة اني بوسكاس اي كوبو حيسو ويكا باحت ارتا ايا ان كولي هاي نييسو واحد نييسانيسا باركو اناد اخري سانيسي ان رسول كهذا الكيس كهليلا ايو نييسو waa barako barakada dhan kasta ay ka iimaaneysa wayna xeel dheer tahay dhanka awlaaday ka iimaaneysa dhanka guurkay ka iimaaneysa dhanka dhaqaalehi ka iimaaneysa dhanka jiraankay ka iimaaneysa dhanka waalidkay ka iimaaneysa dhanka caafimaadkay ka iimaaneysa dhanka magaranaysa aakhiray ka iimaaneysa dhanka adduunyay ka iimaaneysa dhan kasto ay ka iimaaneysa barakada adigoo salaan waxa laga yaabaa qof shayaadiin ay dhibaayeen awlaadiisa ay saaqideen oo magaranaysa ay halaabeen waxa ay dhici kartaa hadii uu baraka ahaan uu akhristo amaba ay u akhrisato baraka ahaan waxa laga yaabaa in awlaadeeda ilaahay uu ku dajiyo oo magaranaysa uu ku xasiliyo ayaa ay dhici kartaa mashaakilaadkii guriga ka jiray in allah subxaanahu wa ta'aala uu ku xasiliyo ayaa ay dhici kartaa sidaas daraadeed waxaan ku leeyahay سورة البقرة هذه آت إن بدن أخري ستي وحنا كو تري ويسي أذيغا أيا هل نيت كليا كسو كوبتي ها كسو كوبين أو رسول كوحو يري را أخذها بركة أيا ليري وبركو قادة شدي ذا وبركو لغو مدهين انتاس أي مقرنة ساي بركة كتاهي انتاس بركة تاهي لغو مدهين وحال لغو لهاي إن أي بركة تاهي بركة ذانا ويباحت وينتهاي إن عكستو أيا إلهي أوكوغو een buuxin kara ama uu kugu shaafin kara fiidiyowga ulajeedkiisa waxa waaye ha ku ekeynin hadii aad rabto suratul baqara inay wax ku tarto hal niyad ha ku ekeynin oo baraka ahaan u qaado rasuulka waa barako yiriye waan barakeysanayaa dheh suratul baqara markaas adiga ayaa arkaayo xarga badan kugu xidhxidhnaa ayaa kaa furfurmaaya biidnillaahi alkariim intaas ayaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal وحان هلينا في شدان بيك أهدن الله نقدافو وحان هقاجي فمن الله حقي سيك أهدن الله نقدر سيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.